السلام عليكم ورحمة الله وبركاته واندي سلام يا ولا لا مسلمين تمام والبعد دوني ذيك جوكتان وولالكين مهند بي حاشي وجعلستين وإذن وذاكو قصير ولا لا يالوحان إذا كاو تصن لها قصة ده مركع دعوة تكتب إناد كارسيسو ولا لا هيا كلا سيلوغو إبرقاتو قصة ده جزاك الله خيرا ولا لايك سار بيج كا مهند بي سبسكرايب سار يوتيوب شانل كا مهند هبي أوفيشيال جزاكم الله خيرا مالما المحكمة ولا لا يال يركان إذين مغداد جدا وحق على هوسبيتال وحون كسو حضي دبو waxaa soo raacday kalkaaliso si ay dabada uga qaato waxa qor ka arkay nin agagaarkii ka dhawa wuxuuna ku yiri muxuu ka haystaa dabadii ayay sheegtay markaas uu si wiilkiisa wuxuu weydiiyey walaalayaal maxaa ku kalif inaa xato wiilkii yaraa walaalayaal wuxuu ku jawaabay baba dabada mu'taad baan u ahay buu ku yiri ninki wuxuu ku yiri oo lacagtan dabada keen sidaas ayuuna dabadii uga iibiyey walaalayaal wuxuuna u dalbay walaalayaal dabadii بعو كريدو الله أكبر وآب قلبي وناكسن ما شاء الله آدي آد بين أو ناكسن تا ولا ريال إن ليس عابيو قفل بقفك كلا مسلم تاينو عابي آد بي أو ناكسن تا ولا ريال بل فيري آبهان ولا ويلك وحو وياهم ملحن لكن قلبي وناك يو وناكو سمينا يو ولا ريال أيو عابي الله أكبر دور سنة كدب ولا ريال كبران إذين موقت وحد لآبه عاونا يويلكي يرا ayadana waxay caabisaa aabbaheeda wuxuuna maqaaxi ku leeyahay magaalada meel ka mid ah gabadhii waxaa u yimid wiil weydiinayay waxa uu cuno ama sidaad u taqaano tuugsanayay aabbihii wuxuu bac uga soo riday cunto wuuna siiyey aabbahan waa aabba aad iyo aad wanaagsan walaalayaal laakiin maxaa ku dhacay walaalayaal aabbihii wanaagsanaa waxaa ku soo booday xanuun gabadhana way dareemaysaa aabbaheeda in la hayo sida idiin muuqatana walaalayaal aabbihii wuu dhacay wuxuuna la dhacay xanuun haya awgiis gabadhii aad bay u naxday wayna qaalisay ambalaas baa loo yeeray walaalayaal waxaana la geeyey aabbihii hosbitaalka wuxuuna galay koomo walaalayaal allaahu akbar gabadhii aad iyo aad bay u murugsan tahay aabbaheeda caafimaadkiisa way ka fikiraysaa dhanka kharashaadkana way ka fikiraysaa walaalayaal maxaa yeelay aabbahan aad u jeedaan wuxuu ka ganacsanayay maqaayad yar ama maqaaxi yar walaalayaal gabadhii waxay ka fikiraysaa marka qarashka soo bixi doono siday u dhiibi doonto walaalayaal dhakhtarkii wuxuu ku yiri aabbahaaga aad buu u caafimaad qaba caafimaadkiisana waa okay hadirtaan laakiin waxaa u tagtaa xafiiskaas waxaadna ka soo qaadataa buu ku yiri walaalayaal warqad warqaddaas walaalayaal waxaa ku qoran qarashaadkii ku baxay aabbaheeda markii warqaddii loo dhiibo walaalayaal sida idiin muuqataba way eegtay kadibna lacagtii ayay la yaabtay siday u tiro badan tahay walaalayaal way ooysay walaalayaal wayna is ciishay waxayna istiri qarashaadkan faraha badan halkay kaasoo geli doonaa halkayna ka keeni doontaa gabadhii waxay aad ula murugsan tahay qarashaadkii meelay wax ka keento malah waqti walba saacad walba maalin weliba waxay la ooysaa ula murugtaa waa qarashaadka walaalayaal laakiin waxay go'aansatay walaalayaal inay beec geliso ee iibiso maqaaxida aabbaheeda uu lahaa ama maqaayadii aabbihii uu lahaa maxaa yeelay walaalayaal meel kale wax ka keenta ma laha laakiin albaabkii maqaaxidii ama maqaayaddii ayaa waxaa ka soo galay nin taajir ah ila maqaayaddii waxay ku dhejisay waa beec waxaa soo galay nin markaasuu ku yidhi hoo jeegan walaashay markaasay gabadhii jeeggii eegtay waxayna ku aragtay lacagtii ay u baahneyd oo ah 200 kun oo doolarka Mareykanka walaal gabadhii aad iyo aad bay u faraxday wax su'aala ileen kama gaarto maxaa yeelo walaal aad iyo aad bay u faraxsan tahay sababtoo ah waxay heshay lacagtii ay aabbaheeda isbitaalkii uga soo saari lahayd allaahu akbar ilaahay ayaa meel ugu soo cabiidiyey walaalayaal ninkan aad u jeedaan walaalayaal waa ninkii bixiyey qarashaadkii aabba lagu daaweeyey gabadha yacnii aabbaheeda lagu daaweeyey wuxuu yimid walaalayaal hosbitaalkii ku jiray ninkii yacnii gabadh aabbaheeda markaasuu ninkii ku yiri yaa waay ninkan gabadheediyey markaasay ku tiri aabbe ninkan waa ninkii bixiyey qarashaadkii adiga lagugu daweeyey iyadoo hadalkii waddo ayuu wuxuu ku yiri bal aamus anigaa isku sheegayey ninkii wuxuu ku yiri haa waa aniga ninkii qarashaadka bixiyey aabbihii ayaa wuxuu ku yiri maxaa kugu kalifay inaad lacagtaasoo dhan iga bixiso waa lacag aad u fara badan ninka wuxuu ku jawaabay waad mudan tahay maxaa yeelay adiguba
mar ayaad garab i siisay. Aabbihii wuu yaabay, wuxuu ku yidhi, ma anigaa garab ku siiyey? Macquul ma naqanayso, aniga wejigaaga maanta ayuu iigu horreeyaa, buu ku yidhi. Markaasuu ku yidhi, ma xasuusataa wiil hadda ka hor isbitaal daba ka soo xadayay oo kalkaaliso ku dhegnayd oo aad ka fujinaysay dawadii uu u baahnaa qarashaadkii ka dhiibaysay, weliba adiguna waxba haysan? Ninkii wuxuu ku yidhi, haye, ma xasuusataa bal aabe. Aabbihii aad ayuu iskugu noqnoqday, laakiin ugu dambeyn wuu xasuustay, wuuna ku yidhi, haa, haddeertan ayaan boqolkiiba boqol ku xasuustay, laakiin wallaahi alcadiim isma aanan dhihin lacagtaas qof baa kaa shubi doonto, waa ka walwalsanaa meeshii iiga imaan doonto, laakiin alxamdulilah rabbi subxaana wa tacaala ayaa abaalkayga ku guday abaal wanaagsan. Ogaada walaalayaal, ruuxii gala abaal mar baa loo gudaa walaalayaal, sidaas bay tiri soomaalida. Maasha allah walaalayaal, sida idiin muuqataba ayagoo wada faraxsan ayay hospitaalkii ka soo baxeen. Allahu akbar. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay walaal daawashada aad daawatay videoga. Waxaan kaa codsan lahaa inaad like saarto videoga, kana mid noqo walaal asxaabta ku xiran bagekayga Muhanad Habi iyo weliba youtube channelkayga Muhanad Habi official. Waxaan kaa codsan lahaa walaal inaad gaarsiisa videogan muslimiinta kale meel walbay joogaan si looga cibro qaato. Barakallahu fiikum walaalayaal. من سما خلقا كريما وتسامى بالعقول وتسامى بالعقول وتسامى بالعقول